الرحمن الرحيم halkani waa fardowsha waa asarta qadiimiga ee magaalada degmada sheikh si wax si aan xogaal ugu noqono ama aan wixii ka dhacay ogaano ayaan saaka halkan ka bilaabinaa socdaalkayga barasho iyo dalxiis ku soo dhawaada dadweyne runta ciilkan jooga maanta fardowsha kama hayaan war xogaal ama xog ku saabsan laakiin se waxaanu aad nala milicsan doontaan dadkan la yidhi waa la rogo xilli kamid xilliyada inagoo ku sii socodaynaa barnaamijka daawashada dalxiis halkaas aad deeg nagala sii socodaynaan iyadoo asarta qadiimiga waxyaabaha ka sii muuqdaan si tusdoon digay wadna hayga suranee anka sahwaye wasahar leenantiyo haddi qurux la saayado satir bow gudeqo aruh lalala masimaye wasahar leenantiyo la sayado satir bow ugu deeqo aruh lalala masimaye hatta satir qorin nika ebensiyo hatta satir iqorin nika ebensiyo silciyane yargo samo samoola nolo hatta satiri qorin nika ebensiyo hatta satiri qorin nika ebensiyo silciyane yargo samo samoola nolo ee degmada Sheikh anagu barnaamijkayga dhixda kaga jirna ee maxay toole asarta qadiimiga ah ee degmada Sheikh Calaw Maxamed balahay naga sii wixii information ah oo uu ka og yahay ee asarta qadiimiga ah degmada Sheikh Bismillaahir Rahmaanir Rahiim horta markaa ugu horeysa horta asartaas waxaan aaminsanahay inay tahay qarniga nimanka inuu ku jirna qarniyadii koobaad ee lambid ahaa ka soo bilaabmay waayo sidaa waxa ah aan guriyaha ay dhistaan ee u samaysanay guriyahoodu waa 400 waa kicho waa suuli ayay leeyihiin si qaabkay u dhisan yihiin waxaan bay nagaga duwan yihiin qaabkay nagu dhagxaan iyo laba meel wax ku dhisana iyaguna waxa ku dhisan dhagxaan yar yar oo aad mooday in la garaacay oo magaranaysa ay seeska ay ka dhigtaan guriyahooda ka dhigtaan waxaan ay marsadaan waxyaabaha aynu inagu marsano ay ka mid yihiin waxaan aan guriga ku qurxisano oo rinjigu ka mid yahay oo ka mid yahay stambarku oo kala nocnooc ah marka oo nuuradu ka mid tahay marka waxa weeye qaabkaas waa guriga yacni qarniyadii koobaad ee aynu ku maanta ka joogno ee bilaabtay ayay la xidhiidh la leeyahay dadkaasuna waxa la igu yidhi markii ugu horreysay meesha dhibaatadu ka dhacday waxa la igu yidhi aniga sida dadku ay idhaahdaan wax dad waxay iga idhaahdaan laba wadaa jiro midna ay dadka caasay midna ay
عذر كسو دقي مد ولا حضلا لا مدنا ولا صندلا لبضوا وضه أيوب كلا قيب سي مركا وحوي تتكي الكا مركا مد مركي تتكي ولا حضلا تتكو حيلا وحوي صو قلي دمر dadku soo waxay igu leeyeen mar dad waxay leeyeen sidii dad baartay marka cudurradu waqtiga dhici jiray ee dadka xasoo ku jiro kale bay ka mid ahaayeen sida aniga aan warka ku hayo marka horta meesha intan ka ogahay waa waxyaabaha meesha la waxa way dad qaniya baad tikana aad u qaniya marka markad guriga ku dhaadhacdo waxaad ugu tagaysaa dheeman waxaad ugu tagaysaa rubi waxaad ugu tagaysaa umrol waxyaabo macdanta ugu qaalisan baad ugu tagaysaa guriga dhexdooda marka waxa weeye meesha horta ay intan ka ogahay waxyaabaan kaga waan waayay waa cala maxamed aan kula kulanay degmada sheekh isagoo wixii information information aad u fiican looga siiyay ee asarta qadimiga degmada sheekh waa somaliland dalado saldig waxay ku leedahay samawayn hargeysiyo odal sabarradeediyo waa somaliland dalado saldhig waxay ku leedahay samawayn hargeysiyo odal sabarradeediyo saaxil iyo maydhiyo burco iyo saraariyo sool seerin iyo badhan sanaag bay ku dhaqan tahay saaxil iyo maydhiyo burco iyo saraariyo sool seerin iyo badhan sanaag bay ku dhaqan tahay hadda saa tiri qorin bartan kaga jirna barnaamijkeena barashada dalxiis waxaan halkani ay naga tusayaa guri hoose oo roofkiisi sare halka yahay gurigiina uu ka hooseeyo meeshana ay tahay meesha culture maxay tahay asaarta qadiimiga ee degmada sheekh soo dhaweeyay halkan aad u jeedaan waxa weeye guriga inta sare ee dhagxaanta lagu qabto jiingada micnaha gurigana halkaas ka sii hooseeya sidaad arkaysaan ba daawadayaal halkaasi waa guriga ama aad garibka dareemaysaan sidaad u jeedaan ba daawadayaal halkani waa guri seeskiisii sare dhammaantiis dhulka hoos maray oo ka mid ah aasaarta qadiimiga ah degmada sheekh bal seeskiisii sare waa ama ruufkiisa intii ka sarreysay weeyaan meeshani halkaasi waa geeska midigta kaasina waa geeskii bidixda geeska bidixdana waa kaa kii midigtuna waa kaa taaganahay waxay ka mid ahayd waxay ka mid tahay seesaskiisii muuqda ee meeshan aasaarta qadiimiga ah degmada sheekh magaceedan la loor jiray firdowsa meeshan iyo kuwa kale ee faraha badan la soo marnay oo isku weer 3 kilomitir ah dhammaantood waxay ka mid yihiin maxay tahay aasaarta qadiimiga ah ee degmada sheekh dhirtan iyo meelahan noo muuqda amka waxaad ka cimro qaadataan halkan aan taaganahay seeskeeda markaas waxaan dhihi wax jirayba ma jirto dhammaantiisna waa kaas sida runta ah waxa weeyaan aasaarta qadimiga ee degmada sheekh waa sawir qaadidii yaasiin xasan cali yaasiin balbalaarshe iyana cabdikariinna waa aasaarta qadimiga ee degmada sheekh ila cabdixakiin bal waxay information oo meeshan ku saabsanahay naga siiyo meeshan sida aan soo gaaray ama aan ku soo gaaray intii aan jiray ee deegaanta Sheikh aan ku noolaa ama aan ka dhigaysay odayaal waayeela ama dad cilmi u leh ama iga waaweyn waxa aan maqlay inay meeshani ahaan jirtay magaalooyinka ugu caasimadsan Afrika taas oo jir jirtay waa hore halkaas oo la rogay ka hor muddo aad iyo aad u dheer 6000 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise taasay ahaan jirtay caasimad aad u weyn sida ka muuqata dhismiyada iyo magaranaysa ay ku noolaayeen dad
كدوات 10 مليون قف وحل رجيس الشيء أيه بريه هلا وحل إذا هذا بور مقارنة لبضم بورات بحيو كله بحيان مين دوا حسن دلا مين دوا حن دلا مين دوا حل جس أو كحية تتكي أسي مين دوا وحل وشوي وحل وشوي وحوا بور تر حاجة كم وقت قلبيات كحية دميرة الجس أو كحية دميرة حس كره راح هوا هوا حس مركي إن هوا حس مركي الجس أو كحية إن هلكن ال S S C الشيء إن هلكن لام جا نقوله أكتر سل لام جا الجس أو كرسي C الشيء إن ayaa wax een la moodo een dameero dameerii markaa kan la keen ayaa wax duqsi la mooda ka soo yaaceen wixii ba dadkii xabad xabad ugu digay kuwaas oo ah malkamoodkii nafta ka qaaday cala shakhsi halkaas oo dhamaan ku rawxeen dadkii ku noolaa tuulada sida ay cadeeyeen dad ee qadiimiye oo meesha joogay iyo caynka loo kala dhaxlay jeelba jeel ugu uga dhaxlay dadkii ay ka soo gaareen xikaayadkii iyo sheekooyinkii taasoo si loor loo hubo xaqiiqda qisasku ila nabi aadan bay dadku hayaan ila aadan sidoo magaran sax xil ugu dhashay si loo hubana waa xaqiiqin saa lagu rogey dhismiyadan ka garanaysa laakiin waxa ka wareysan doontaan dadayaash anigu waxaan ugu dhalin yara in rigeegna waa iska gaabin wax laga yaaba dhowr iyo sodon haduu ku bato laakiin niman iga dhex cilmi badan baa jooga wax ta garanaya way joogaan dad waaweyn oo ilaa 100 wax jooga garanaya laakiin meeshan firdowsa la yahay waa la rogey astaanta si aan isoo sheegay baa lagu rogey ee waxay waxan yaan waxyaabo badan weel ciida ka badan waxan bas magacay waxaan warsan iyo weersan waxaan dii qaadaya hal hees cajiib ah warsan iyo weersan waxaan qoraa wargeys ee anigoo aan laakiin ahayn wariye soo aan baxay ee cajiib ladam ee caasi waxa tiraahdaa inta ruux calankii naciisigiisa nacaysa calanimada Soomaaliland sidaan cadceedii fayso cuudkii iyo barwaaqada caadil baanasiye miyad ka calool xumaatay cajiib noqoy dhulkii caynkii la shabi cadad aan badayn caamab dhowra uu ciidda salaynayay ruuxii cajiibihii waa cayn kano kale een ajiib lala mafsuuda arurta ay xusoo baxay cabir iyo waxa jira cadaan la koobin cagta buurta ciiriga badweynta cishaa caynka biyo guuri ceel biyo ka muuxaan oo cimid intuu yahay een oo cimid intuu yahay cilifyadu duraya ajiib lala mafsuuda cabir iyo waxa jira cadaan la koobin caasi waxa tiraahda inta ruux calankeena isigiisa nacaysa calanimada Soomaaliland ruuxii ajiib huwa caynkan oo kale meedka calool xumaatay calanimada Soomaaliland si aad ceed u fiisa cadaan ka wal weydii ama cududa reer Yurub iyagaa ku cadayn doona marka wadankeen ugu hagaagay uu horumaray loo gabeena sheekadeenii yaray ee aanu ka sheekeynay magaalada ay heesta in ku amaanay in calanimada iyo horumarka Soomaaliland halkaas aan ku soo gubgeenayna magacay Cabdixakiin Yuusuf Dacaali ama warsan iyo weersan waay halkaas aan ku Somaliland dalado saldig waxay ku leedahay samawayn hargeysiyo odal sabar dadiyo wa wa Somaliland dalado saldig waxay ku leedahay samawayn hargeysiyo أفضل صبر رديدي ساحل يا ميريو برعو يا سراريو سول سيرين يا بارن سانا أكبي كودا قنطاي ساحل يا ميريو برعوية سراريو سول سيرين يو بارن سانك بي كودا قنطاي حتى ساتيري قرين نكاية بنسيو حتى ساتيري قرين نكاية بنسيو تلعيان يرقو kusoo dhow calle inuu kilaha inaga siiyo aqoon dheeraad ah aan rabno ha halkan waxa weeyntay waa meesha kilaha leh magaalada degmada Sheikh ku taala marka waxa la dhisay meeshan waa meel calaqa military
مركا برغي ملتري غا برغي اسمح للوجري كامل كورك كامل كورك للوجري مركا دقال كلا بعد كوني سعال بغول أفري توانكي إلا كوني سعال بغولي سدي توانكي أيا إنجليز كردسي مركا ومركا دقال كان السعودي كدبنا وحكي تاس وحكي سي هرهي oo wali wax kii horeeyo qudhiida markaas in ahaan la dhisay oo markaa u badnaa saa u badnay dagaalkii in Cabdi Xasan oo isnaa 1898 ki 1989 ki ilaa 1912 ki marka bariyahaas ingiriisku iyo intay isna bariga ingiriiskuna bariga caasimada Sheikh wa mulku heerku ararka ahayd iyo berbera leh Soomaaliland marka berbera lix bilood qabaa ayuu barasho ku fiirsan jiray lix bilood intay ibro kulush hayna halka uu ku xukun jiray berga ayuu buraayo eelba iska hayn oo xuluma laga wajiyo jiray babilish ma joogay dabeeto markii dambe haddana iskuulo bilaabay 1945 ki iskuulku horeeyay markuu halka dhismay ilaa berga caasimadu halka ma ahayn marka tan waa taariikh uu noo sheekh ahayd aan ruux kale ahayn ha barasabka ha guriga intay qudhisan inuu ka hoontay kamada laga soo duubayna waa daartii barasabka beriga ahaan jiray beri halkan caasimada ahayd aqal u dhaw aqal ma garaysaa shaqaalihii la shaqeyn jiray iyo xogahayntii iyo xoolami waa kuwi ku jiray guriga martida iyo marka ilaa 1900 iyo 2000kii halkan ma caasimada ahaan jirtay Hargeysa wax loo wareeyay 1900 iyo 2000kii intii korisi dhismahan qadiimiga ee ka hor taaganahay wuxuu bilaabay 1900 iyo 10kii 10kii dagaalku wuxuu bilaabay 1900 iyo 14kii mid layga sabab dhigay wadna hayga surane an ka sehwaye sahwiyo sahwiyo machogo mid layga sabab dhigay wadna hayga surane an ka sehwaye سحر لين انتيو حدي قرح لسايدو ساتير بو انت وراح كو درينا او عدينا دغالكا سعودي كون يو سغال بغي افرتو كبلامي الا اكسيدي تونكي بورك هالكا المكان مقضى وحوي واني كابتانا من لفرنا لفتنت وكو قرنت هالكا او جون لياهو او كون نتي دغالكا marka xawaali farinjiga ah ee jiray halkan magaalada Sheikh biriga waxa jirtay meel loo qeyday xawaala farinjiga waa ku ku dhigsana asanta waha marka 1915kii ayuu ninkaas dagaalku ingiriis buu aha marka calaamada ingiriiskana waa ta ku taalo xagga sare wax ku sawiran taajki boqorada ingiriiska marka dagaalkaas muddo socday wuxuu dhamaa 1900 is the twonki la la masimaye wasahar laynantiyo hadi qurux la sayado satir baw ugu deeqo aruh la la masimaye hadda satir qorin nikabsiyo silciyan yargo samo samo la nolo hatta satiri qorin nikabsiyo hatta satir ki qorin nikabsiyo
siyo silciyan yargo samo samo la lolo markale jeneraal Cali Maxamed Xirsi aan kula kulanay asarta qadiimiga degmada Sheikh Xogaal ee nooga warramin doono kusoo dhawaada halkan waxa weeyontaa waa halka leey firdowsa ee hayjala hadal hayo ee laga sheego intay warbaahinta markay waxa weey biriga hore aatartan wax kale ma aha aatartu waxa weeye waa carabi markay waxa weey waa old city ingiriisida waa magaal gowday marka tan qulo ma ahayn digmada Sheikh Xordan in bal ma jirta isku dar waa digaajay meeshii biyaalaba halka waa digaajay jirode halka eelka afiir u dhaw oo biyaalahay waxa la digaajay meesha leeg dhis waxa la digaajay gidil marka im ala culle marka kullu taariikh waa ka muuqataa in deegaan hore qadiimi ah ahay oo dhowr kulo sano ka hor ah marka tan Sheikh oo kale imka hoogaa intay kamarayna tusayso waxaad ka garanaysaa intay dalooyaan afka jaraan in ciid ka soo saari jireen oo markaa hoosta ee meesha iska furay oo waa city waa magaalo underground ah oo meelasa ku jirta mid kaa ka sarreyso iyo nuurad iyo dhoobo iyo waxaasoo taas waxa moodaya ka dameysatan dabeeto way ku taalaa taariikh way ku jirtaa tani oo buugtan arkeolojiga la qoro si la iskaaliyo waa ka mid hase yeeshee masalan waxa jira hay'ado ay doonayaan inay meesha xiraan oo ka shaqeeyaan hase yeeshee weli ma isura gelin bool waa laga halkaas aad ku arkaysaa wadada laamiga marka maraysid ayaa boolka firdows arkaysaa hase yeeshee waxay u baahan tahay dad cilmi u leh oo meesha la xiro oo la qodo oo la baaro oo marka taariikhda hore dadkii hore waxay isticmaali jireen ama qalab ha noqoto ama huwa ha noqoto ama dadka qaar waxa weeleeyinba intay dahabka iyo daamankay way qiidnimo ka hore waxa jirta dhul imka halkan buurahan dhexdooda oo xaraara oo masalan meel la yahay gofkalaad iyo afka la jaray ba xaraar daneysa ayaa hadda la jiray afkii dabcan markaa waxa lagu jiray wax quwad leh marka deen suurtahay de diamond baa laga yahay marka ruka wali de waa dhul baaritaan u baahan laakiin si u baahan dad cilmi leh inay yimaadaan oo baaraan anagu sidaadan hore Sheikh nahay waa la ilaashaa oo waxba lagama qaato xaydaan way leedahay halkan iyo xitaa ingiriiska calaamadiyo xaydaan u sameeyaan aan la daadin iskuul iyo taagi ayuu ka dhisay meel hadde meel ay deentay ku dhamaadaan intay xaydaan ka meesha marka hadda waa firdowsan tahay marka ninkii de iman kariye waqtigu hayaa waa iman kara waa daawan kara dad badan bay imaado cadaan oo meelba ka yimaado qaalba dawada ugu yimaada uuna yaa firdowsan nasus waa mahadsan waa Somaliland dalado saldhig waxay ku leedahay sama weyn hargeysiyo odal sabarradeediyo waa Somaliland dalado saldhig waxay ku leedahay sama weyn hargeysiyo odal sabarradeediyo saaxil ya maydiyo burco iyo saraariyo sool seeriyo badan sanag bay ku dhaqan tahay saaxil ya maydiyo burco
iyo saraariyo sol serin iyo baran tanak bay ku dhaqantahay hatta saatiri qorin nikaa bensiyo hatta saatiri qorin nikaa bensiyo tilciyane yarago aan ku soo gabagabeyna barnaamijkii gaarka ah ee la magacaabay Barasho iyo Dalxiis aan ku soo qaadanay asarta qadiimiga ee degmada Sheikh waa farsamadii Yasiin Xasan Cali Yasiin Balbalaarshi ayaan ugu cabdi karnaa waxaan leeyahay kulanti doomo xisaale